waxa laga maarmaana inaynu ilaashino midnimadeena iyo wada jirkeena waxaan leeyahay muhiim ma aha ummadahan inaynu wax walba ku midowno balse waxa muhiim ah wax walba inaynu isku khilaafno وكما سياسي محمود حاشي عبدي محمود حاشي عبدي waxa uu ku dhashay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar sanadkii 1964 waxa uu ku hana qaaday kuna bartay macallin Quraanka iyo dugsigii hoose dhexe gobolka Togdheer inta kadib waxa uu hayaan dheer oo nolol iyo waxbarasho u tagay magaalada Hargeysa waxaanu ka bilaabay waxbarashadiisii dugsiga sare dugsigii lagu magacaabi jiray First July isagoo dib ugu laabtay gobolkii Togdheer oo geedigiisii waxbarasho uu ku dhameeyay محمود حاشي عبدي waxa uu ka mid noqday dhalinyartii u kacday inay dalka ka ridaan xukunkii taliskii Maxamed Siyaad Barre waxaanu ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM isagoona xilal badan ka soo qabtay halgan iyo dib u xoreyn kadib waxa uu Maxamuud Xaashi noqday maayirka degmada Dhoqoshay oo waqtiga ahayd degmooyinkii la isugu tagay ee ugu caansanaa dadaalka siyaasadeed ee Maxamuud Xaashi Cabdi inta kuma ekeyn waxa uu majaraha hoggaanka u qabtay iyadoo xaaladdu adag tahay 1991kii golaha deegaanka Burco waxaanu noqday maayirkii ugu horeeyay ee Burco yeelato isagoo ku guuleystay inuu dhigo gogashii shirkii ay ka tashiga Somaliland iyo soo dhaweeyna waxaan ka soo jeediyo gudoomiyaha maamulka magaalada aan ku shirayno Burco جاي محمد حاشي عبدي أيوة أنا بقول وين يعني هو كذا كذا حاجة لما أقول أنا يعرف يقول بقى وسألتني ليش وليشني وعارفني وعن رمضان المبارك كنت شايفين أيام قبلها كنت مختلفة كنا صراحة الحياة اليوم طبعاً بدونها هي بالشرع غير برعو ما أنت نصيب قوية شيء إذا يكتب الكلام حفلة طلعنا بتاريخها أو سجارة مناسبة يفرحات كله مجال برعو وفرحات يريحي جار الله حتى من هاي منها غير برعو يمشاهدين جماعة تقول لها تركي ميل كل تجار بقول يستيز في أو تجار في قبل ما يقولوا على طلعنا في كذا على صوت المجال القرآن كل ما أنت أي من الدول تتحرك فاصل وصعب ترى مجال في دول تتخلص لا يجوز شيء mar kale waxa uu noqday xildhibaan golaha wakiilada ee Somaliland ugu da'da yaraa 1995kii shirgudoonka golaha wakiilada wuxuu kala ku socdaa mudanayaasha golaha wakiilada sanada kadib waqtigu markuu ahaa 2002 waxa uu noqday aasaasihii labaad ee xisbiga kulmiye marka laga reebo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2005tii ayuu Maxamuud Xaashi Cabdi ka dhoofay dalka isagoona waxbarasho u tagay wadanka Ingiriiska sanado waxbarasho ah kadib markii xisbiga kulmiye talada dalka ku guuleystay 2010kii waxa uu madaxweyne Siilaanyo u magacaabay wasiirkii duulista iyo hawada Somaliland oo muddo 5 sano ah oo xilkaasi hayay wasiir Xaashi ayaa si weyn uga dhex muuqday xukuumadii madaxweyne Siilaanyo muddadii uu wasiirka duulista ahaa waxaanu dib u habayn iyo casriyeyn ku sameeyay qaar ka mid ah madaarada dalka oo ugu horeeyo madaarka magaalada Hargeysa oo ah muraayadii dalka isagoona dayactir iyo dib u dhis ku sameeyay waxaanu madaarkaasi uu noqday mid la jaan qaada madaarada casriga ah ee dunida مرحبا بكم كسودو كسودو ويلكم ويلكم سوماليلاند يا بدا استوليان اسيغا دولي ما ديديدا جويدا تقريو فيليعن waxqabadkii wasiir Xaashi ee wasaaradda duulistu waxa uu noqday mid la mahadiyay oo ilaa hadda loo aayo siyaasadda xawaaraha ku duuleysay ee siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi halka kuma hakan ee mar kale ayuu madaxweyne Siilaanyo u cugtay gacantiisa midig waxaan u magacaabay wasiirka madaxtooyada Somaliland oo siyaasiyiin hore ay ku hafteen hanashada kursigaasi xaalado cakiran colaado beeleedyo abaaro duruufo isku godaaman doorashooyin ayuu kala soo dabaashay siyaasi Xaashi madaxweyne Siilaanyo taas oo muujinaysa qaangaadhnimada siyaasadeed iyo hal xidhaale oo xidhay oo dib loo furilayahay muddadii uu madaxtooyada joogay
waxa uu galay ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland sanadkii 2017 oo ahaa olole xaraaradiisa siyaasadeed sarreyso xadhka xidh iyo xeelad siyaasadeed kadib waxa uu Xaashi ku guuleystay in musharaxii uu waday madaxtooyada dib ugu celiyo isagoo madaxweyne ah. umayhi siyaasi layli ah oo ku jarab waxaan haynin siyaasadda meel hoose ka soo bilaabay soo kacaa kufay